تمالي القرم ما أرينا تاسو إنتان ويشيك سيني حراقسن واحد عضي مال مال ما كميدان قوان سوقاتي وحان دونينا كحاناتي أنا قو هدايو كليل هالي أيام فيدكي قراعي وحان كوري وحان سي سعودا شيخ وحان كو سي سعودا براو حاد عيدي ويشيك ويدو ويقوتي كدونا إنتا كوري مهيمة هاينا وكو شيكو أيام تلفونكي كدقين كدونا لور تشرب يقو سعودي سي كمان قبان hadan hadhow kala kuuri arin baa igu furantay inaan saaxiibni baan u tagay inantii way xanaaqday si aad ah way xanaaqday bilantaan jeclaayay horta boogti aan qabay baana doolna siiyo dumar kale ku baaro biimadii haleeshe burjigii daweyn la ka dhex baad halbowlaha maasadan horta maasadan magaceedu waxa la yiraahdaa qalbigi bad buu galay qalbigi bad buu galay ha subhanaka ya habibi waxaan moodaa markaan ila qalbiga bad buu galay inaa suudiin isha qaabkeedu qalbiga bad u galay talo ma inta barbara tagay ayu badi barbara qoosay dibtan ka soo bixi waayay waxa la maqli jiray in qof bad galay qalbiga laftiisa bad galay qalbiga laftiisa oo bad galay een maasadu waxay ka hadlaysaa qisaaniga bari ila kulantay aniga oo aan islaayn waxyaala qaar muslim weeyda uma istiraadugo isla sanad u dhacayaan hadana si aan isfiriin mu dhacaan waqti waqtiyada kamid waxa dhacday de kulli dhalinyarada la iskoodayo waa la iska haasaa waa la wada sheekaysta marka waxa dhacday barbariyaha kamida in tixyaro gaaban oo saddex bayd mar horta aan kugu daree rabilow markaad ay qiso dhacayso waxa u dhacdaa si aanad meel aanad ka filinayn bay ka bilaabantaa habeen habeenada kamida anigu guriga iska joogo oo aan waxa u lahaynin baa waxaan qoray afar bayd oo gabaya afarta bayd waxaan ku waxaan yare wan yare naqshadeeyay kadibna waxaan soo dhigay aniga bartayda bulshada gaar ahaan statuska kadibna waxa dhacday in ereyadii ay qaadato inaan aanu isnaqaanay aanu waqti waqtiyada kamid isku kala sahayn inantay ereyadii markay qaadatay waxay ku sheergareysay bartayda bulshada whatsappkeeda statuskeeda dhigtay kadibna adigu waxa dhacday inaan iyada saaxiibiin waa halka sheekadu ka bilaabmi doontaa maogti inaan iyada saaxiibiin baa aragtay ereyadii aan markii hore aanu soo dhigay kadibna iyadu ay qaadatay inantu waxa dhacday inanti markay ereyadii aragtay inanti waxa weydiisay cidda ereyadan samaysay waxa oran karnaa markaa ereyada ayaa iyada qufsayay oo saameeyay markay weydiisay ereyada halkay ka keentay iyaduna waxa u sheegtay ereyada halkay ka keentay kadibna adigu halkii waxaa ka dhalatay in inantii markay weydiisay kadib inanti aniga ay sheegtay tiraa inuu noocaas ay ka weydiisay ana inantii aan ku dhahay inantaas ka yabar marka qaabkan isku baranay waxay ahayd in inantu ay mar soo dhigtay sawir ay leedahay kadibna aan ku dhigay inantana waa ay ugu tiraahdo waa inantii ka weydiinaysay maalintii kadibna aan ku dhigay inantan iska haya bar marka wuxuu jeedaa weyn barashada inantan kamaan lahayn laakiin waxa abuurmi doona waxaanan filinayn markaana meesha aan soo dhigayna waxa dhacday inantii waan isbaranay muddaan isnaqaanay magac ahaan iyo muuq ahaan baan isbaranay kaliya laabaan isku soo baranay si wanaagsan baan isku soo dhoweynay haddaan inantii muddo yaroo kooban oo aan isnaqaanay oo inantii si fiican isula jaan qaadnay ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo jooga inaan rag asxaaba la fadhiya ayay ila soo hadashay hadda xishoo halkee joogtaayo war halkii halkaasaan joogaa isla markiiba waxay sheegtayba nasiibku wuxuu yidhi meel iyada aniga waqti xaadirka igaag dhowbay joogtayba kadibna isku jahana waan sii socnay markaa anuna waan sii kacay hadaan sii raacno kusii qaaday yara sugo haye waa gaari waan soo dhaqaaqay guriga iyada aan u yimid markaa dadka qaar sawiradu way bedelaan macnaha muuqaad markaad aragto aad arkayso iyo marka sawirka aad aragto way kala duwan yihiin oo dee maanta dadkeen waxay isticmaalaan ba iPhone oo qofkii wixii aad ku filaysay iyo waxaan ahay waxa kasoo baxay dabcan laakiin anigu waxaan aad ula yaabay ayaan arkay horta waa qodobe sawir inanta aan ka arkay profilka uu yaalay ama meelaha aan ku arkay ama markii hore la soo dhigay iyo muuqaalka aan ka arkay isku mid weyn noqon waayey wax filanaysa inaan ku dhaqdo waxa qurux batay kii sawirka laakiin waxa ku leeyahay iyadii baa ka qurux badatay dadkeenu inta badan waxay misaaleen markay sawirada wariga ku sheegeen beriga hore waxa dhici jirtay qofku sawirkiisa natural cam soo geli jiray balse hadda iPhone-kani soo baxayo rabshad baa soo baxday markaa waxay kalaan ka yegay dabcan haa laakiin aad baan u yaabay runtii way anigu si aad aaminsantii baan aaminsanahay oo qofku inuu sawirka naashnaasho editing ku sameeyo habeeyo garaasa laakiin waxay kaga soo baxay waxaana filaynaya meeshii horta habeenkii
guriga markaa tagay runba fiican aad baan uga fikiray aad masku weydii waxa timid banaan aan tii hore ahayn waxay mid muhiimad qofkii la siinayo aan tii hore ka badan wuxuu arag sida haado midan wada soconay si fiican ugu dambeyntii sheekadu waxay gaadhay inaan si fiican oo qurux badan labadeed soo jaan qaadno aanu gaarno heer aanu sheekay ahaa sabab bilowno aad iyo aad baan isku faanay muddo dheer markaa wada sheekaysanay ayaa inantu waxay ahayd inaan aad u kaftan badan aad u sheeko badan run ahaantii waxaan oran karaa dee qofka qof ugu sheeko badan uguna kaftan badan bay uguna ilaaqda badan ilaaqda waxaa la yiraahdaa qofku inuu kula kaftamo waxyaalaha aanad filan kugu yiraahdo kow riwaayadayo baa la yiraahdaa waxaad ahaan isku fahantiin dadku waxay yiraahdaan xoolana urta isku fahmaan dadkuna hadalkoo in aad marka hore qofka hadalka isku fahantaan ayay kasii bilaabmi kartaa in waxyaabaha kale ay sii socdaano markaasi qofka aad u sii dhaadhacdo guntiisa kale iyo wanaagiisa iyo marka waxaa dhacday yaantii markaanu aad isku fahanay sheekada dhexdeedii martay waxaa dhacday waxay igu sameyn jirtay waxyaalahan dhalinyartu taqaano brankiga waxyaalahan filin surprisiska oo kale waxyaalahaas oo kale aad ugu fiicanayd waana caqabadaha ugu waaweyn ee imka bulshada ay fahantiba ilaa xad qof dhan baa intoo laga xanaajiya isaga jooga lagu oranaya dabcan ha aad bay ugu fiicanayd welina weligiina waqti xaadirka intaa demogranas hawshaas socotay kumaan samayn anugu inantii markaanu aad isku fahanay intaan wada soconay dhowr branki dhowr surprise waxay ku samaysay maalinnii horta heedhe adiga maxaa ku candi dooley inantan maalin kasta adiga surpriseka kugu samaysakale barahikan iyo kidiskan ay ku samaynayso af soomaali garaynabe kidiskan ay ku samaynaysaa ma kidis markaa naftaada caqabad ku aabuu ahaa mise wax aad ku farxdaheed mararka qaar horto marka la eego talabada dhinacba way galaan farxadna way galaan xanaan way galaan laakiin dee imika ma kala saari karayo boqolaal bay ahaayeen way kala duwanayeen qaar farxad bay ahaayeen qaar naxdin bay ahaayeen qaar dawaq bay ahaayeen qaar waa jaawareer habeenna dhan la seexan waaye waxaa dhacday inaan aniguna haddaba go'aansado bal inantan bal maalin ka xanaaji horta maalin qura ma arag inantaasoo intaan wada sheegsanin xanaaqsan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid aan go'aan soo qaatay waxaan doonay inaan ka xanaajiyo anigu hadda ayuu kale la hadlayay ayaan fiidkii qaraacay waxaan ku yidhi waxaan sii socdaa sheekh waxaan ku sii socdaa bro maxaa dhacay ugu sheegaydgutay kadibna intaan kuri muhiim ahaa inaan kugu sheego ayaan telefoonkii ku dhigay kadibna dhowr jeer bay igu soo celisay kamaan qaban haddana hadhow oo kalean ku yidhi arrin baa igu furantan inaan saaxiibni baanu tegay inantii way xanaaqday si aada bay u xanaaqday waxay samaysay inay soo qaraac weydo anag markii horta telefoonkii shee waan dhigay lamaan hadlin habeenkii subaxdiin lamaan hadlin sidii dee waan siluusiiyey aniga maxay gatay brank bati soomaaliyed oon u jirtay muracna waa ka ciyaar kurina waa ka ciyaar muracna waa ka run runtii iyadu aad bay uga xanaaqday aad iyo aad bay arrinkaas kuga bedeshay waxaa dhacday markii subaxdii la gaaday subaxdii maan qaraacin ayaama dambe xitaa laba cashoo dambe maanan qaraacin iyaduna imay soo qaraacin waa iyadu waa xanaaqsantay soo ma imay soo qaraacin waxaa dhacday howl kale iyaduna jirto inantu safar bay ahayd oo way tegeysay oo magaaladu kasii socotay toddobaad qura oo harsanaa markaa arrintan ay dhacayso siduu qorshu ahaana inay de waqti kale mooyaan ay soo laabato may ahayn waxaa dhacday markii muddo yaroo kooban inantii sidii aanu kala hayna aana wada hadlin baa waxaa dhacday anuna inaan isweydiiyo niyo kaale horto maxay ku soo qaraaweyd su-aalahaygi noocaaha waxay keeneen inaan shakiyo odhaan niyo waxaan igala cadhi ka weyn waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a maya toddobaad markay toddobaad sii dhammaanaya toddobaadkii lix casho meelahaas ay socdeen marka waxaan isku ogeyn toddobaad kadib inay baxayso tigrad diyaaradda u goonyay marka aniga lafteeda xisaabta iga qaldanto show lix casho ayaan kula maqnay laakiin anigu waxaan moodayay shan casho ayaan waxaa dhacday xaafaddan ka yimid halkii xaafad xataa telefoonkeedi maan soo qaraacin halkii xaafadooda ahayd baan imid anigoo gaadhay aanay igu aqoonwato kale meel guriga ku dhowbaan markaa gurigooda suuq oo kale ku dhowiya ayaan baarka iska galay maan iska joogay guriga ka soo baxday muddo kadib maataa shaah maan iska soo qaatay oo shaahigi bartiis kaga cabay waan iska joogay guriga ka soo baxday kaabadda soo fadhiista iyadoo kaabadda fadhido habla kale u sheekeynayso oo sheekeynayso ayaan muddo barbadanna halkii u fadhiyo aan iskala socday dhaqdhaqaaqeedi oo iskala garanaysaa aan iska daawanayay dee waayo inantan aad maga tacajabsanaan oo aad iyo aad baan inanta ugu qanacsanaa runtii laakiin dhibaatadu waxay ahayd dee waaba ka xanaajiyo ya dhibaata haysta anuna ma rabo inaan waqti xaadirkan raalli geliyo waxaan rabaa horta inaan ugu yarahayo waxaa dhacday habeenkii markaa saasi dhacday oo aan soo arkay habeenkii iyadana aan istusin ayaan gurigan kusoo noqday marka waxaan go'aansaday subaxda inaan la hadlay inantaasoo aan ku dhaaniyo wixii iska ciyaar bay ahayd ay sawogow
subaxdi sagaalka subaxnimo soo toosay subaxdi maalintaas waxa ahayd maalin khamiis ah een sagaalka subaxnimo soo toosay sagaalka subaxnimo soo toosay telefoonkeedu baan qaraay telefoonkeedu wuxuu xiray khadkii baan ka eegay khadku ma jirto waan yaabay waxaan tiray khadkii waxa markaa ugu dhacday khadkii waxa loo tooray show inantanay maalin baan aniga iga dhaxbaxday oo wiigaagu dhamaado maanta aad baxaysay inta sidoo ku tagtay inantu waxay dib ugu laabanaysay yurub yurub bay tagaysay waqti xaadir ka reer yurub ma ahayn laakiin process baa u socday processkii baa dhamaaday ha waxay ku laabatay waxay tagaysay yurub marka inantii way tagtay already waqti kadib adigu muddo ilaa wiiga khad ahaan mana is arag waxa ismaana arkin waxa dhacday wiig kadib inayadu ilaa soo hadashay tiray waa naba tagay kadibna aan si fiican wada hadalno deetan waxaan sameeyay yolbaad horta maya waxa uu ma sheegin marka laba casho oo dambe ayaan dib ugu yaro dhigo waxaan idhaha iska nasato mar hadday deema ka timid oo ay iyo safar ka timid ha iska nasato waxa dhacday markay muddo dee markan waa toddobadii cashay labada cashay iyo safarkeed marka la isu geeyay waqti dhan ma noqonaysa waqti dhowr iyo toban ayaamood bay qaadatay waxa odhan karaa brankii ugu dheeraa kaasoo jacaylkaa kale waa kuu soo wadaa waxa dhacday inantii markay nasatay adu baan galab galbaha kamid telefoonku qabtay kadibna waxaan doonay intaanan arrinta u sheegin ka hor inaan yool baaro oo aan weydiiyey bal horta wixii ay la kulantay intii aan kala maqnayn inantii markii aan la hadlay aan soo raysanay habeen ilaa habeenkii galabtii markaan wada hadlay telefoonka oo yar kala dhignay habeenkii baan haddana dib ugu celiyey marka inantii waxay sheegtay inaan hore isu yaqaanay inay isku soo noqdeen waxay hadda sheekadooda wadaan oo brankiigii uu sababay in sheekadaydii ay meesha ka xidhanto inanku wuxuu ahaa inaan malaa muddo badan oo kale ay adugu day xiriir ka dalbayo si aan anigu inanta ula dhacsanaa kale ula dhacsanaade deetana anuguna markaan arrintii maqlay waxaan go'aansaday mar haddii inantii imika sheeko cusub ay bilowday haddaan ku idhaahdo wixii brankigu ahaa yaadir waxaa ugu ciyaar weeyaan waa kaftan wallaahi weeye sheekadaadu marka kulli baa layga rumaysan maayad waxaan u maleeyay dee waxaan arkay in sheekadii mar hadday imika sheeko bilow tahay haddaan idhaha niyow sheekada maalintii kuu sameeyay branki bay ahayd iyada waxaa caqligeeda ku dhici kartaa inankan mar haddu aada sheeko kale samaysay wuxuu doonaya inuu sheekadi hore kale sheekada dambe kala kiciyo cabdixakiin kulliba ayaa dheegta waxaan sameeyey sheekadii inuu bartiman ku xiray sheekadii inankii iyo inantii sidiiba isku raaceen anuguna sidiiba ku daayey ilaa iyo maanta inankii inantii wada socdaan masha allah arrintaana xataa uma sheegi waxaan oran karnaa brankaaga baa ugaagsay waa anigii dee sheekada waxa xaggii oran ka yidhiyo qalbiga bad buu galay qalbigii waa badgalay laakiin maan jeclaysan inaan u sheego sababtoo ah dee wax kasta wuu iman karaan qofkuna waa bani aadam markaa waxaan diiday xiriirkaa cusub inaan burburiyo aan wax kastaba aan qabo iyadoo haddii ay arrinta noocaas ku faraxsan tahay inaan sideedii u daayo kuulana faraxsanaado imkan masha allah uwada socdaan waan ka warhayaa waan la hadlaa calaf mu dhahin taasi dee taasi iyadu ma odhan karnaa wuu isguursanayaan iyo isguursan doonaan inay hadda wada socdaan oo aan weliba isku faraxsayn ana aan ku ogay labadaba isku ogay runtii qisa aada u cajiib badan leeyaa cabdixakiin bal qisadaas branka jacaylka branka galay markii dadnaa lagaa qaaday laga aftoobay laga oran karo laga aftoobay adiga iska aftoobay haddana yeelkadeedii ilaa xad bal wuxuu yidhi bari waanigii helay burjigii haweenkiiyo boqorkii asluubtiiyo bilantii hablaha oo barcid la amarayso ruuxna aanu baalsocon bari waanigii helay quruxdii buraaqiyo bidhaantii qurayshtiyo badh ahaan haweenkii keligeed ku baydho ka baydho markay baaladaymada barbar ay dhaqaaqdana baal gore la moodo haddaad baac u eegtana baytarigu kaa dhici beri waanigii helay ubax baar guduuto dhul barwaaqa taaliyo bixin duulo yaallo dharabkii butaaciyo biyuhu ay tifleeyeen haddii aan bil iyo laba boqranaa ayaamoon haddii aan bil iyo laba boqranaa ayaamo qalbigii banneeyo kelibaybi idhiyo wada beernay caashaqa
waxaadi barqo waanigi iri barqo waanigi iri ku samee baraankiga dadku ay barteen oo been miisan waataan baa ugu habeeyo ara waata barate boos iyo shiraabiyo bahaliyo itriye barihi xidhiidkana iga baafin weeyde barihi xidhiidkana iga baafin weeydo anay beentii aan waday kama baaqanay wari mar bareey gamaan qaban jacaylkina waa bareey beentii aan ku dhuray kama aanan deen jacaylkina waa baabay bartay ku baabay rayidii waan markan la hadlayaa waxaan bilantaan jeclaayay horta boogti aan qabay baana doolna siiyo dumar kale ku baaro biimadii haleeshe burjigii daweyn la ka dhexbaar halbowlaha hadama aha baabi riyadaad binayso barbaarkaad la haysana baydaha u gooyo nafsi baad aha qaade waxan bayd u leeyahay qalbigii bad buu galay mana helin badbaado mugdi baana baalyaal bedelkaagii muu helin maasad kale bedelkaagii ah rabiilo inta xasay ku eegtay waa dareemi kartaa waan malaynayaa sheekadii aan kasoo sheekeynay odhan waxaa soo koobtay maansadan waxaanu leenahay haddii ay inaga sidii tahay oo rajo jirtana waanu soo dhaweynaynaa ilaahay inu iskugii soo dhaweeyo